Kisoka oo Hindoonta oday waayeel ah oo tabar dareystay oo na dhalay 10 caruur ah waxay ooga tageen isbitaalka dhaxdiisa hadaba maxaa ku dhacay waa qiso aad la yaabi doonto inta aynaan u gudagalin muqaalka like sar si aan u soo badino qisooyinka la yaabka badan waadna ku mahadsantiin sida aad u like gareysaan muqaalada aynu soo gelino hadaba aan bilowno oday waayeel ah oo tabar dareystay ayaa isbitaalka ku jiray waa camoole duruf badanna ay ka muuqato muddo kadib maalin ayaa wiil soo booqday odaygii camoolaha ahaa ayaa waxa uu wiilkii ka codsaday oo uu ku yiri wiilkaygiiow saddex bari afka waxba ma saarin gaajo daran ayaa i hayso cuntada ay bixiyaan isbitaalka abitaid uma hayo yacni ma cuni karo beese wax la igu soo iibiyana ma haysto haddaad hayso lacag waxaan kaa codsanayaa inaad ii soo iibiso hal xabo roodhi ah wiilkii ayaa intuu aaday suuqa wuxuu soo iibiyey roodhi iyo cabitaan iyo cuntooyin kale wuxuuna siiyey odaygii waayeelka ahaa oo tabarta daraystay odaygii markii uu roodhigii jab ama gabal yar ka goostay ayaa wuxuu fiiriyey wiilkii intuu dhoola caddeeyey ayuu ku yiri kheer allaha ku siiyo wiilkii ayaa wuxuu weydiiyey su'aal ah adeer wax ilma ah ma dhalin miya odaygii da'da ahaa ayaa yidhi wiilkaygiiyow waxaan leeyahay 10 caruur ah oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira laakiin way weynaadeen oo ay guursadeen mid walbana wuxuu la joogaa xaaskiisa wayna i ilaabeen meeshan ayayna igaaga tageen wuxuuna yidhi waxaa maalin ii yimid anigoo guriga keligay jooga midkii ilmahayga ugu naxariista badnaa guri ayaan keligayga ku noolaa oo aad u qabow badan wuxuuna igu yidhi aabow waxaan ku geynayaa meel aad ku nasato aadna u fiican aniga camoole ayaan ahay ul yar intuu ii dhiibay ayuu i dhahay aabow halkan fariiso waa lagu imaan meeshana waa isbitaal wuxuuna igu yidhi da'daydu waa 90 sano mana filanayn in maalin un isbitaalka igaaga tegi doonaan anigoo keligay ah waxaa ii dhaantay in aan wax ciyaal ah dhalin wiilkii ayaa odaygii weydiiyey adeer xitaa ma jira miya mid ka mid ah caruurtaada oo isbitaalka maalin kugu soo booqday ama kuu yimid meeqa sano ayaadna isbitaalka ku jirtaa odaygii wuxuu yidhi waxaan ku jiraa isbitaalka 2 sano wiilkii ayaa ku yidhi adeer ilaahay u bari in uu soo hanuuniyo iyaga kuuna soo noqdaan odaygii ayaa yidhi maya wiilkaygiiyow gacamaha ayuuna kor u taagay isagoo dhahaayo kama tagaayo maalinta yowmul qiyaamo alle hortiis ayaan istaagayaa kana soo horjeesan doonaa iyaga subxaanallah markay ciyaalka ahaayeen kama uusan tegin hadda xilligii uu ugu baahnaa taageeridooda ayay meel cidla ah uga dhaqaaqeen waxayna ilaabeen waqtigoodii hore iyagoo aan waxba ahayn in lagu soo tacab iyo tiir beelay waxay moodaan inay raaxo ku jiraan cabaar kadib odaygii wuu iska ooyey wuxuuna yidhi allow adduun iyo aakhiraba yaynaan ku farxin subxaanallah 10 caruur ah oo hal qeyr qaba aanan ku jirin waa wax laga murugoodo wiilkii wuu isaga tegay muddo 2 bil ah kadib ayuu soo noqday wuxuu arkay sariir tii uu ku jiifay odaygii oo faaruq ah wuxuu weydiiyey diktoorkii isbitaalka waxaana loo sheegay in uu dhintay wax dad ahna aynaan u imaan waxayna ogeysiiyeen caruurtiisa in uu dhintay aabahood laakiin waxay yidhaahdeen mashquul ayaan nahay mana imaan karno waa la daahiriyey waana la kafanay lana duugay nebiga sallallahu calayhi wasallam waxa uu yidhi ma galaayo jannada qof aan waalidkiisa waajibaadkooda gudanin allow waalidiinteena dembigooda dhaaf una naxariiso adduun iyo aakhiraba aamiin yaa allah ugu dambayn la wadaag walaalahaaga muslimka ah si ay ugu cibro qaataan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.